madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray wajiga koowaad ee barnaamijka carbiska dhalinyarada ee shaqo qaran oo muddo bil ah ka socday deegaanka Dareerweyne ee dhinaca waqooyi bari kaga beegan caasimadda Soomaaliland Hargeysa. Munaasabaddan uu madaxweynuhu ku soo xiray wajiga koowaad ee barnaamijka shaqo qaran ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, qaar ka mid ah madaxda hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka, hoggaanka barnaamijka shaqo qaran, siyaasiyiin waxgarad iyo door kale oo reer Soomaaliland ah. Waxaana madasha laga jeediyay hadalla salka ku haya guulaha uu barnaamijka dhalinyarada u soo koriyay iyo sidii uu wax uga taray isdhexgalka iyo isfahamka bulshada. Agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran oo madasha hadalka jeediyay ayaa ugu horreyn madaxweynaha Soomaaliland uga mahadnaqay ku dhiirashada iyo kamina dhalinta barnaamijka lagu carbinayo dhalinyarada ee shaqo qaran, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay tallaabadaasi tahay mid guulaysatay, tusaale fiicanna u ah in lagu guulaysan karo wax kasta oo gacmaha la isku qabsado. Agaasime Maxamed Xuseen Cismaan muadimku waxa uu sidoo kale ku dheeraaday guulaha barnaamijkani gaadhay iyo faa'iidooyinka uu u keenay bulshada Soomaaliland iyo daayarta carbiska ku jirtayba. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay uu yidhi, waxaan jeclahay inaan si kooban uga warramo waayihii uu soo maray muddadii wejigii koowaad ee barnaamijka ee halkan tababarka ku qaadanayseen iyo qorshaha wejiga labaad ee aynu u gudbayno haddii Alla yidhaahdo. Mudane madaxweyne, saddex bilood ka hor maalintii aad daah furtay barnaamijkan, guud ahaan bulshada Soomaaliland si luxdan ayay u soo dhaweeyeen. Dhinaca kale, wuxuu dareen isuuban ku abuuray mandaqada aynu ku noolahay oo ka dareen celisay markii barnaamijkan la daah furay. Dadka wax sii dhugta qaarkood waxay xilligaa ka dardaar warinayeen suurtagalnimada in xukuumaddu kafaalo qaadi karto culayska dhaqaale iyo farsamo ee barnaamijkanu la imanayo. Si kastoo ahayd, mudane madaxweyne, waxaad go'aankaaga geesinimo ku suurtagelisay xaajo uguba oo suurtagalnimadeedu warwar badani ka taagnaa. Mudane madaxweyne, waxaan si kalsooni leh halkan uga sheegayaa intay maqlayso oo dhan in muddadii tababarkan shaqo qaran socday si mug leh loo taabay ama loo gaadhay himilooyinkii la higsanayay oo ay ugu mudnaayeen waxaa xoogaystay isdhexgalkii ama integration-kii, isku kalsoonaantii, solidarity-kii ka dhexeeyay iyo isweeshigii dhalinyarada Soomaaliland. Talabaad, waxaa bislaaday ilaa heer wacyiga iyo aqoonta dhalinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed, dhaqameed, dhaqaale bulsheed iyo juqraafiga dalka Soomaaliland. Ta saddexaad, waxaa abuurmay muddadii tababarku socday dareen wadaniyadeed iyo sharci oo dhalinyaradanu ay kasbadeen. Taas darteed, waxay maanta u diyaar yihiin dhalinyaradu inay u hagar baxaan gudashada waajibaadyada iyo mas-uuliyadaha muwaadinnimo iyadoo aan cidna ku qasbayn. Afraad, waxaa dhismay garaadkii iyo caafimaadkii jir ahaaneed ee dhalinyarada. Ta shanaad, waxaa horumaray fahamka dhaqanka mutadawacnimada iyo iska faalaqaadka bulsheed ama social welfare. Waxaa si waaqici ah dhalinyaradan usoo taabteen wanaagga ay leedahay cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo ah ta ay halkan iyaga qudhooda ku yimaadeen. Dhinaca daryeelka iyo caafimaadka dhalinyarada, muddadii ay halkan ku jireen waxaa loogu dadaalay intii awooddu saamaxaysay in la daboolo baahiyaha aasaasiga ah ee dhalinyarada dhinaca internetka, korontada, biyaha iyo cuntada. Tusaale ahaan, waxaa toddobaadkiiba dhalinyaradan loo qali jiray 47 neef oo ariya. Dhinaca caafimaadka dhalinyarada xanuunsata, waxaa lagu daaweyn jiray bukaan-socotada ama kliniga ku yaalla kulliyadda saraakiisha. Kuwa u baahda baaris iyo daaweyn dheeraada waxaa la geyn jiray isbitaalka guud ee Hargeysa oo aanu heshiis kula jirno. Muddadaas waxaa isbitaalka guud la geeyay tiro kor u dhaaftay 50 oo dhalinyarada ka mid ah oo 2 ka mid ah qalliin culus loo sameeyey.
قلين كاسو هذا دلنيرة داسو كاسو كابتن كبوكسدين الله يا نقوم هذا لنا إن متدي هل كان يكشرين إد ود أما وده آه إن جا بحدي ما شرتو دلنيرة داسو سيدا كاسو قلين يجوا نبض قبا أيا إن شاء الله ويكون نكون طنان لكن دي يقبل ده كي مادين وزيرك وزارة قاشان ديك عمودان عبد قني محمود عاتي يتليا عيدن كميلاتري قصرية قاسنو اسماعيل تاني يمرو أدن آدن اسماعيل وهذا اللي كتشيدي مداش لغو صحري ويشيك كوباد برنامج شاقا قران ايا سيسكو مدو بقادي مشروعاني وحانا يتلمامنين برنامج كان يتسالو يهي سيدا اي سومالي لان اسكادو وحقو قبسان كرتو وحنا وقتاري كرتو دولد نمديدا وحانا هذا اللي دودي كمدا برنامج شاقا قران مركو وامد كمدا aragtiyada iyo qorshooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo lagu doonayo in lagu kobciyo koow aqoonta iyo xirfada dhalinyarta si loo jeclaysiyo dalkooda hooyo loona jiheeyo laba in laga faa'iideysto xoog iyo maskaxda dhalinyarta cusub ee soo koraysa wax dal walba oo horumar ku gaara si uu dhalinyartiisa uga faa'iideysto madaxweyne muddaday joogeen سير معلمين تربون نوكسو كبينين أبي واشح ونكسناين وحدي باتال لغمسو الشيقين انتان أركيين أبي ونكسناين نظام كوغا أخلاق الدودة يو حيرا جوغو قبا وحلقو فرحوا رنك متعلمين علمي نكا دقون كان نمبو كدقا نكا رقا لون نمبو كدقا وحان أم هاد نغيا إلهي waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo yeeshay gartay baahida loo qabo in dhalinyarada la dhiirigeliyo la toobaro fursad ay isku muujiyaan la siiyo aad baan idinku mahadnaqayaa ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay Soomaaliland inala ilaaliyo cadow badan baad yeelo ayaad leedihiin horumarka aad samaysaanba cadow badan buu soo jiidanayaa waynu isku duubnaanaynaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo xiray wajiga koowaad ee barnaamijka shaqo qaran ayaa amaanay mashruucan isagoo taxay ujeedooyinka iyo natiijada laga doonayo barnaamijkan shaqo qaran waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay oo yiri shaqo qaran waxaanu ka rabnaa dadka oo loo marinaya inay noqdaan qaar ifiya aakhiraba wax taransada shaqo qaran waxaynu dadka u soo mareynaa in ay helaan waddo qof oo muwaadin heba oo waajibka uu ku leeyahay qaranka uu ka helo isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo xalay maanta waa 28kii meel tahay 2019kii waxaan cod dheer cidir magu sheegaya inay shaqo qaran maanta u dareereen iyagoo guutooyin xoog la ah sida ay dalkooda hore ugu maran lahaayeen ay mutada wacdiga ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan cadow guraha ka noxo Soomaalida ku farxay shaqo qaran ayaa kuwa kale waxaan u sheegayaa haddii aabayaashiin iyo awoowayaashiin dalka xoreeyeen markii hore isticmaalkii ka heriyeen markii dambe dib u xoreeyeen oo ay nabadii keeneen oo ay dowladnimada aasaaska u dhigan ma yegleereen dhalinyarada imika waxa la rabaa inay dalka dhisaan oo kor u qaada iyagay sugeysa dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwo ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahli wahayo ee ku tiraaba inagu reer walbaana waxaynooga ogola waxaynu qaban karnaa ciddeena taageertay xageenu wax ka aadnaba waxba layna soo mariyey ma cid baa inoo maqan ee halkaa yurura isagii baa ku dhabeelay carruurtaa ku dhabeelaysa waayo cid kale wax ka sugaya dhalinyaradan ayaa haatan wixii ka dambeeyay geli doona wajiga labaad ee barnaamijka shaqo qaran kaasoo noqon doona carbis shaqo iyo adeegid bulsho oo isbarakan waxaanay muddada wajigan labaad noqon doonaa 9 ilaa 10 bilood iyadoo in ka badan 120 ka mid a dhalinyaradan oo hablayo wiilal isugu jira ay siiskooda u doorteen inay ku biiraan ciidamada qaranka Soomaaliland ugu dambeyn waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shahaada sharaf guddoonsiiyaa gaasimaha barnaamijka shaqo qaran mudane maxamed Xuseen Cismaan Muadimka taasi oo uu ku kasbaday sida xilkasnimada leh uga midhi dhaliyay barnaamijka shaqo qaran ee loo xilsaaray oo ka mid ah himilooyinka waaweyn ee madaxweynaha Soomaaliland waxaan Cabdiraxmaan Star TV Hargeysa.